دكتور علي معو اويس او كميدا دقاتيرتو سوماليييد او كوسوغان اسبيتالكا معو اويس اي كويالا مغادا نيروبي اي دالكا كينيا اي وحاو كدقاي ارينتا كوسابسان كيساسكا عدوركا ايبولا اي لغا هلاي قار كميدا دالكا افريكا سيدوكا دكتاركو وحاو كهالي حولها باحد له عافماتكا اي كسودا اسبيتالكا معو اويس اي كويالا مغادا نيروبي دكتور علي معو اويس او كميدا دقاتيرتو سوماليييد كودا اوغو اوين مدو سنادا بدن نكو سوجري حولها عافماتكا كونا سوغان اسبيتالكا معو اويس اي كويالا magalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay holaha caafimaad ee baaxad leh ee ka socda isbitaalkaasi Mucu Aways ee dalkaasi Kenya. Dr. Cali Mucu Aways ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ee iminka ka soo ifbaxaya Afrika. Taa oo la xiriirta arrinta ku saabsan cudurka Ebola oo kiisas cusub oo cudurkaasi la xiriira laga helay dalka Uganda. Dr. Cali Mucu Aways waxa uu ka hadlay cudurkaasi calaamadaha lagu garto iyo saameynta bulshada Soomaaliyeed uu ku keeni karo. Cudur hadda aad iyo aad u soo kacay oo la yiraahdo Ebola. Ebola waxaa lagu garan jiray waagii hore dowladda la yiraahdo Democratic Republic Congo ayuu ahaan jiray. Hadda wuxuu soo galay dalka Uganda. Uganda hadduu soo galana Nairobi kama foga, Soomaaliyana kama foga. Waxaa dhacday habeenii maalin baa la islaafaya, habeenii maalin baa la socdaa. marka cudurkaas waa in laga taxadaraa waa virus infection asaga sidii coronavirus sidii hepatitis virus iyo sidii virus yar kale oo jira marka waxaan leeyahay cudurkaas sidee baa lagu gartaa waxaa lagu gartaa kor xanuun murqa xanuun qandho ayuu ku bilaabayaa marka qandhadaas hal maalin maalinka labaad shuban baad bilaabaysaa shubanka maalinka saddexaad dhiig baad keenaysaa saxaradiya dhiig naqanaysa dhiig aan la celin karin dhiig bax baa ku dilaaya waxaa ku dilaaya oo kawkaa siinaya waa dhiig bax virusna sidiisaba sida loo daaweeyo way adag tahay bakteriyaha ku xeeran ee adiga ku dili kara ilaah baa wax dila oo dhibaatada badan ku geysan kara bakteriyaasa lala dagaalami karaa faleebooyin haddii badan lagu siiyo daawooyin qalajiy haddii lagu siiyo oo ayaamo lagula tacaalo dhiig lagugu shubo ayaa dib u soo noqon kartaa laakiin ma fududa cudurka aad baa loogu dhamaadaa hadda war cusub oo kasoo baxay maaragtay dalka Jarmalka ayaan akhridahay iyo UK waxaa la leeyahay cudurkan Uganda kasoo dilaacay kii Congo kala maaha inkastoo Congo iyo Uganda ay leeyihiin xuduud sidii annaga aan xuduud u leenahay East Africa sida East Africa marka Uganda ay ka mid tahay oo Kenya ka mid tahay oo annaga ka mid nahay Soomaaliya ay ka mid tahay Ethiopia kuwaas oo dhan iyo Tanzania ka mid tahay waa kuwa si fudud la isugu soo gaarsiin karo oo iman karo inkastoo la leeyahay saa u dhma dhib badna sidii Congo kala maaha dowladda demokraatiga ah Republic Democratic Congo si u dhaateed u badan tahay oo dadku ulaynayo ama dadku si fudud ugu dararaayo ma u fududa laakiin saas ay tahay taxadarka la badiyo inkasta oo yahay mid qana iska fudud laakiin xafuwaado waa wax dhib badan virus ma lagu cayaari karo marka sidee baa la isugu daartaa ayaan rabaa hadda inaan u sheego waxa la isugu daaran karaa marka ugu horreysa galmada iyo dhacankaaga cadhuuftaadi haddii gaaraan iyo haddii aad istaabataan gacanta salaan hadaad salaanto waa kuwa ku taabanaya marka Ebola waa virus sidii kan virus coronavirus oo hawada ku jira maaha laakiin haddii qofka soo dhawaato uu ku dhacaya badi familka wuxuu ku dhacaa qofka markuu soo saxaroodo oo dawadiisa uu soo dhaqdo oo adiga ku taabto gacanta kugu taabto ama waxyaala qaarkood waa kugu dhacaya marka isku soo dhawaashada ayaa ugu badan dhibaatada ay ka soo gaari karto Dr. Cali Mucu Aways ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay howlaha caafimaad ee ka socda isbitaalka Mucu Aways ee ku yaala magaalada Nairobi dhakhtarka waxa uu sheegay inuu ku hoolan yahay qaabilaadda bukaanada isla markaana isbitaalka lagu diyaariyo adeeg walba oo dhanka caafimaadka marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan sheego reer Kenya iyo gobollada dalkaba inaan aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi xaafadda Eastleigh 10 Street Mau Aves International Hospital isbitaalkaas aan joogaa ku soo dhawaada isbitaalka waa isbitaal weyn oo qalabaysan oo wax walba leh
هذا الله يدم عثمان الله هاي داون الله هاي لكن ودلالنا دلال أمبار حينا إلهي دلال كي يقول جلو مركب حان ليه هاي أنا وحان كسوكنا وقت الحاضر نيروبي موابس انترناشنال هوسبيتال وكي هذا تاني ستري كسو دوالة ملكستا جوكتان ودي وح الله وحدنين إسان أما قلب بنوا هاينا بارتانا كلام دون نوان هاينا إلهي قعنتي إذا الدواء قدر الدواء نوانا هنا إلهي الدواء هي سلامان حاجي أحمد راجي صباح الكيبل مقدشو